خميس كهدي مركي هارد رجل لغو تلاج علي أو أنا إيد دمر الله هين مركي هارد دمر أنا لسه صار الخميس إنا إيد حبلو إيد هذان وحدا إن أي رجع أي كقصان در كودي ما الرجع لما حلا كروا حد دمر دمر كروا ما حلا كروا وحرق وأنا دقم بيس نبوين ما هاد الخميس اللي مش كروا عباية ضون لكن الجوز شبه الخميس يلا قلنا مركي وحنا ركاية تلعب خلدان وحنا مهم حكومة دو إن درك دتك كين يقول له أنت لابا لقى قاطع شرع قال هرجي إمك خميس ده عادي جاه يكاس كاس حنا عين كاس سكا قالس أنا مكانو دبن سويب سدي خميس ماها وشيء هذا عباية وكلا وأنا هيند خميس مركوا الدين بتاعين خميس لقى دقة وحيد مركوا حلنا يه كبعد إنه يقول عاد بيصدوا بق عاد كنا هيا خميس خميس ما سويين أنا كبيشان بدي سوي سوي عايه بابا نار تلو قال انكم تدمرك ان رجس كو يغسيان رغو ان دمرك سو يغسيان دمرو ان درايت حجاب لو خدو بهتدين ددوينه كو دقن مغالده هرغيسا ايا ارغتيدودا كديتاي خميس مالمي هو دنباي لو مران سنا ان يهن در هوين حدبا ددوينه كو دقن مغالده هرغيسا او وحان كا ويديناي ايا وحا كميدا هادلودودي ميديا هان كار لكن انو مي بسنو وحان سكيبسداي كا خميس تبليغيكا كبعدا لكن اني انا باي سو دير صدو قسير بلو وداغي بعد نين كان محمد دالي راض عضبانو يسود دبي مرك خميس كوي بيو حجور واحد بتشانته يسيبس مرك هران يروح يقول ما تكو قن عندي بتشانته واحد فيديو ما كات صور ما كوس صديري لكن ده بتشانكو مسوي بين دانو واحد كوسي بي خميس كدون سي يصور كده يسود درته كبعد نروح يقول عض بيسود دبي عض كنا هيا خميس خميس ما سوي بين أنا بتشان بدي سوي سوي عايه خميس كيم كوي سوالي أو خميس كينام كون هيا يمكن هو كعليه خميس عادي عاد بام قاضي أوكا. رد كان سو مالي ده ركض دمر كهدرنا يا ركض دمر كهلاس كده يو ركض وادر لوك ثلا كلا دمر كهينه هدان مركاو حلا يبشة سو مالي ركض دمر كيو ركا ركا حلا كلا كرتو مركاو حلا وحد دمر كلوك ثلا كلا هلاس كده يو ركو وحي and ده لوك ثلا كلا هدان خميس ماها وشيء هذا عباية وكلا oo aan ahayn de khamiis marka waa dambi tahay in khamiis laga dhigo wixii dumar ku xidhanaya oo ama masjid la laado ama dad gaawin la dhex kala day marka waxaan leeyahay dambiga la iska daayo aan mar khaati aad uun u tahay kulay diir soo dulisa dhaqanka islaamka marka waa wixii wayadii uu noo step step leena wado wana dhaqan biisnimo weyn ma hadda khamiis lagu sheekaro waa cabaayado laakiin lagu soo shabahay khamiis laga dhigay african dress ahaan marka waa dhaqanka islaamka lagu soo dulay wana talaabada ugu horeysa ee lagu tijaabiyo taas haddii martana kale waxyaabo badan kala marayaan marka kulli mujtamaac ahaan iyo dawlad ahaan iyo culimo ahaan baa waxa aad u qurux badan arinta in lagu soo dajiisto cidda iibinaysa iyo cidda iibsanaysa iyo cidda soo dajisay baa tii talaabo sharci waafaqsan laga qaado kulli imka qurana bilow ma aha in lagu tijaabiyo dhaqamada gaalada ama rag iyo dumarka in mariyaa wada xidhaane isteebo badan ma ka horeeyay kabo buud rag iyo dumarka wada xidhanaya talaabo talaabo la inagu soo dajiyay dimaadooda in diraayad iyo xijaabada wada xidhuba haytadeen marka waxa leenahay halaga hortago culimada qoranaya lagu yeegina mujtamaac iyo cidda iibinaysa iyo cidda ka ganacsanaysa siiba dhalinyaradan ugu badan ee la yaacaysan waxaan leeyahay ka fiirsada waxaan qaadanaysaan oo arkina wax faashiyoona oo wax dhaqabisnimaa ragga iyo dumarku weynu kala soconay dharkeenu dumarkuna waa xitaa waa malcuulo nacadal baaba ku soo aroortay dumarka ragga soo ekeysiye iyo ragga dumarka soo geysay marka waxaan arkaa inay tahay talaabo khaldan waxaana muhiim ah xukuumadu in dharka dadka keenaya qudhooda in talaabo laga qaado oo sharciga la horgeeyay wada culimadu waa inay ka hadasho wax kala boo ka reer hebel iyo qabyaalada xisbo boo ka hadla dadkuna ha ka ha ka hadlo culimaadintu muhaadaroyinka iyo qodobada ka jeeda ka hadlaan xukuumaduna talaabo adag oo sharci ah laga qaado hadii tani ay xigto waa dhaqan qoomulud waxay iman doona rag isqaba iyo dumar isqaba hadii waa bilowga talaabadan marka waa talaabo aad u foolxun xukuumadu waxaan soo jeedin la in sharciga la horgeeyo dadka keenaya dhaqankan waxa weyn rag iyo dumar inagu kala soconay maanta gaaladu ma kala socono tabtiiba la inagu wada marka waa in talaabo sharciga waafaqsan laga qaada oo ay xukuumadu talaabada ka qaada waa in culimaadintu maxaadarooyinka ay imtaatada iyo qodobada jimcaha laga soo jeediyo waa arrin foolxun waa in shacabku kaca waa in sharciga la waafajiya dadka waxaan sameynaya waxa weeyaan waxa ninka ragina ma xilan karo waxa dumarka dumarkuna ma xilan karaan waxa ragga maadaama la noo sheegay ila asxaabiyadee oo sidii nabiga maxamed cali sallallahu calayhi wasallam inuu soo gaarsiiyey dee waxa weeyaan inaga xitaa dadka arkaya ee daawanaya arkaya in qofka ku labisan yaa in la qabto oo wax loo sheego laga saaro waliba loo bedelo ayaa ka biibsoonayaa loo dhalaaro waxa jirta dhalinyar badan oo imika yarar oo iibsatay oo doonaya inay ciidda ku ciidaan kuwa maxaad fariin u diraysaa kuwaana fariin waxaan u dirayaa iyaga iyo waalidintooduba intaanay ciidda gaadhin inay arkaan ay eegaan oo ay u bedelaan waliba waalidkood khaasatan waalidku waa inuu ka shaqeeya ilmihiisa u daba socdaa isaga mas-uuliyadu ka saaran tahay
qof goweyn ee waxan sameeynaa aqliyo u sameeyay barnaamij ku sameeyay oo dayn la qabtay xukuumadda ka qabtay oo wasaaradda diinta iyo xuquuqda ay daba gashaday in arinta khamiiska waxan ka leeyay khamiiska hadii markii hore rag loogu tala galay oo aanay de dumar u lahayn markii hore dumar aan loo soo saarin khamiiska inay de hablu ay dhahdaan oo xiraan ay ragii ay ku qabsan dharkoodi maaha marka waxan leeyay de dumar uma idin deena ma dharkayga baa imkan nagu haystaa idin deynaa mise idinka nagu tanaasulayaa horta dharku waa dhar uun deynay dharkii dumarka dharku isu ekaan karaan laakiin waxaan markii hore shirkadii soo saartay waxay u soo saartay uun baay u soo saartay haddii rag loogu talagalay rag baa leh haddii dumar loogu talagalay dumar baa leh saa weeyaan dharku anu markaan arrinkaa maqlay baa iska daayay may ismana lii iibso mana iibsan doono insha allah waxaa kaloo jira iyaguna khamiisyo calaamadii kristanka iyaguna la maaragtay aan dadku ku baraarsanayn runaantii waxaa la odhan karaa waa arrin nasiib xumo ah rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuu nacladay ragga dumarka isu ekeysiinaya iyo ragga iyo dumarka ragga isu ekeysiinayaba marka isu ekeysiintu waxay noqon kartaa in dharkii la wada xidho ama in maaragtay qaabkii dumarkii loo labisto loo socdo hawshaasna waa hawl maaragtay xun runaantiina waddanka mas-uuliyiin baa ka wada nahay in shacab iyo maaragtay dhallinyar iyo xukuumad baa laga soo horjeedsada hawshaas barnaamijka qaldan ee maaragtay mustabaca imka khamiisyada caadiga ah iyo kaas xun ee caynkaas ka qaalisan imkan dibaan soo iibsaday waxaan arkay kuwa nooca ah oo maaragtay la odhan karo boqolkiiba in ka badan ay ka qaalisan yihiin waana dadka waxaan leenahay iibsanina idinkoo u helaynaya maaragtay diinta ilaahay waayo sababtoo ah maanta kaas hadduu inagu socdo ku kala maaragtay lasoo xusiinaya social media aan ku arkaa in laleeyay waa dumarka marokiyaanka ayaa xidha ummadda marka lagu soo duulaa dhalinyarada laga soo duulaa kaba waxaan wax loogu talagalay kulleyde dhalinyarada in lagu maray habaabiyo marka waxaa gudboon horta in ay dowladdu dhankeeda ka geysato inay wax ka qabato oo ay dee intay awoodaan ay waxaan joojiyaan dadka soo dejinaya culimmaduna inay ka aamusto mahayno inay ka hadashahay waxaana waa wax loogu talagalay dumar dee haddaan dumarka isku egeysiinana nebiguna wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam asbaabaha naarta lagu galay inay ka mid tahay dumarka inay rag isku egeysiyaan raguna inay dumarka isku egeysiyaan dee kulli adduunyu iska akhrisamaan waxaa leeyay in waxaas iska daaya fiican khamiisyada iminka dee dumarka loo soo ekeysiin waa inaan iska daynoon dee aynaan xidhan oo dharka dumarka inay dee isku ekaadaan rag iyo dumarku dee waa mamnuuc oo ilaahayna uu naga mamnuucay inaan dumarka u ekaano marka waa kan inaan dharkeenna ku ekaano iyagoon dharkooda ku ekaadaan baan leeha ah oo inaan isku dhar noqonin dharkaana dee aad looga taxadaro dadka iibinaya iyo dadka soo dejinayaba ummaddayna galaafan waa inay wax fiican si fiican dadka uga iibiyaan cawlcadami c b a hargeysa waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaha maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa